dowladeena hoose gurmad deegaanka cusub ay dhawaan dooranay iyagoo muddo jooga waxay u muuqdaan kuwa inuu mahadin doono hadii jeeraale miiga marka la togo neef la qalo waxa loo jiray beerkii hal la keero si hilibka loogu sii sugo wax qabad fara badan oo beerkiya ayay bilaabeen waxaan leenahay waan idin ka haynaa laakiin aan ugu ilaawina oo intaa yareed intaan u sugayno wax qabadka weyn aan idin ka sugaynaa hadda la socdo waxaan u fiirsanay intii isbedelku dhacay meelo badan oo magaalada ka mid ah preacher baa jira oo iskuulkan maxamuud axmed cali aag mara marka roobka do laag weynweeyaan biyaa ku furma dadku way istaagaan oo kamay tallaabi jireen preacher baa koag samaysnaa bruu ka samaysnaa waxaan u malaynayaa hargeysadii hore baa la sameeyey dowladda hoose way iska dhaafi jirtay dadkuna biyaha markay marayaan halkaasay taagnaan jireen habeen dhowr baan maray waxa weyaan wax yaroo fudud baa lagu sameeyey waa lala xaamaday waa waxqabad yaroo fudud haddana baahi weyn baa loo qabay waxyaabaha yaryar ee aadka u fudud marka la qabto waxaad aaminaysaa in wax weynna lasoo qabanayo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda hoose maayarkeeda maayar ku-xigeenkaiyo xildhibaanada ugu hela inay waxqabtaan shacabka reer hargeysa oo ay ugu horeyso degmada koonbuur waxaan ku baraarujinayaa walaalayaal magaaladeenna iyo caasimadeenna iyo qarankeennuba inagu ina sugayaa haddaynaan inagu hareer istaagin waa inaan inagu wax u qaban waa inaan garab gelin waa inaan wada muwaadin noqon oo qof waliba wuxuu haya aanu ku darin talo iyo tamar iyo tusaaleba dee ma soconayno waxay doonaynaa magaalo qurux badan iyo wadooyin qurux badan gacanteenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna ku jirta anigu waxaan ahay reer ceergaabo qolada reer hargeysa qolyaha gobolada ka imaa ka jecel caasimada quruxdeeda waayo waxaan aad u jeclaan lahayd markaanu nimaadno caasimadii ama dadka reer soomaaliya yimaadaan iyaynu ku faanoo la yidhaahdo dee caasimadii baa tegayaa marka dambena waxay iman lahayd caasimadaan u guurayaa lix sannaan hargeysa deganaa shan sanno iyo bar ka mida baan koodbuur deganaa anigu xaafad ka wanaagsan oo ka horumarsan oo ka dad fiican weligay maan arag saalaajigay waxaan uga soo qayb galay xaflada wimi inaan idin bogaadiyo aad baan ugu farxay markii aan dhawaaqan maqlay iyo in arrintani maanta dhacayso waxaan doonaynaa intaanaynu maanta qabannay inaanay ku joogin ee halkaa hawsha laga sii wado degmooyinka kalena waxaan u malaynayaa xoogaa halkan sidii laga sheegay waxaa u yara badan xaaji baxsanayna uu joogaa ganacsato badan ina xaafadan wayna degantaha wayna ku abtirsataa aqalkan dhismihiisa laga warwari maayo lacagta in la helo baaqiga dheeraadka ee soo baxa aa bixisaan degmooyinka kale ha lagu caawiyo oo degmooyin kale ha lagu daro aad bay maantay.